madaxweynaha xilkiisa dhammaaday yaa wuxuu rabaa soomaaliya inuu kala dooransiiyo dagaal sokeeye iyo dictatorship aan keligay taliyo ama dagaal sokeeye aan gelinayo labadaba inaa isku si isku awood isku caqli isku maskax ee isku maal ku diinaa rabna oon dhahno kala talisna ma jiro dagaal sokeeyana ma ogolin see ku dhici kartaa marka waa mahadsan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo mowqifkaas caddeeyey oo damaca farmaajo caddeeyey sidii hoose ula sheekaystay iyo sidii kore intaba waxa uu damacsan yahay diidayna inay qayb ka noqdaan ajendihii Soomaali lagu kala geynayo aada iyo aada ayay u mahadsan yihiin fariinta digniinta ay noo soo direenna waa uga mahadcelinaynaa annaga maxaan halka rabaa annaga waxaan halka rabaa inaan diidno inuu labadaasna kala doorisiiyo ayaga qaybtoodii way diideen annaga qaybteenna waxa waa inaan ku diidno mudaaharaadka hadalka dooda nabadda isku soo baxaan ku diideynaa oon leenahay maya taas annaga inaan ka gaabino marka maaha waddada kaleo nagu jiidaayo ma ogolin waan ognahay dadka taageerayaasha nooca oo dadka musharaxiinta halkan taagan taageerayaashu ah inay dareemayaan inaan ku gabood falayno oo u muuqano dad daciif ah oo wax iska celi karin oon yac iska dhihi karin daandaansiga oo dulmiga aanan iska saas laakiin arrintu ma aha taas annaga uma socono waa midda la rabo inaan ku jiido shacabku inay ogaadaan waa midda aan ogolayn inaan ku wada jiidanno ouna doonayo farmaajo inuu noo jiido annaga waxaan rabnaa nabadda iyo mudaaharaadka iyo hadalka awooddiisa inaan wax ku bedelno adduunkana waa lagu bedelay waana jirtaa midda kaleo meesha ku jirtaa waxay tahay cid kaloo isku hadlaynayna ma jirto oo annaga aan ahayn laa beel caalamaan jirin waa nimanka u durbaantumaaya farmaajo oo xilligiisii dhammaaday waxaa aragtayna sameeyey cidda weli la shiraysa oo mas-uuliyad iyo sharciyad inuu leeyahay kula macaamilaysa waa beesha caalamka ma sugayno waxaana kaloo sugaynin dad aan isleenahay oo kaloo haddeertaa inii maqan oo caqli iyo garaad inay yeeshaan ku soo baxaanna hadda ma sugayno mana muuqata haddeertaan hadday imaato waa ilaahay mahadiis waxaan rabnaa marka inaan hoosta ka xariiqno 19-kii wixii dhacay Febraayo waa wax annaga aan ku dheganahay ilaa meel la saarana meel loo dhaqaaqay aysan jirin doorasho iyo doorasho la-aan iyo horaha loo socdo iyaan loo soconin waxay ku xiran tahay 19-kii wixii dhacay habeenkeedii oo madaxweynayaasha gadaashii taagan la weeraray iyo maalintiio inteena kale saa ogtihiin jidkan annagoo ku mudaaharadayna nu ka xabadiyey arrintaas waa in meel la saaraa hadday tahay golo ammaan hadday tahay beel caalam hadday tahay soomaali hadday tahay gobollo hadday tahay dowlad federaal waa in arrintaas meel la saaraa iyadoo meel la saarin arrin laysaga tilaabsan karo maaha iyadoo la mudaaharaadi karin doorasho lama qaban karo waa inaan marka hore xaqiijinaa in la mudaaharaadi karo si nabada markaan taas xaqiijino iyo doorashadu ku xigta alleen doorashadu soo ololo maah soo kambayn maah soo siyaasad maah soo dadla kulan maah haddaan dad kale la kulmi karin oo la mudaaharaadi karin oonan si nabada loo soo bandhigi karin ra'yigaaga doorashada la gelaya maxay tahay tii Kim Unjin maa dhihi jiray ninkii ka tali jiray koonfurta Kuuriyada Waqooyi miyaa doorashada la gelaya mise midda afwarki waay annaga doorashada afwarki oo kale ma rabno doorasho waxaan rabnaa dadku ay tartamayaan xor yihiin tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoteelkan subaxii ka tegey galabtii la doortay taasoo kale rabnaa annaga inay dhacdo marka waa inay dadku ogaadaan arrintaas waxaa kaloo rabnaa inaan ka digo farmaajo waxaa xalay fashilmay qorshayaashiisii ahaa doorasho maaweelo ah oo been ah inuu nagu dul hayay oo waxba ka jirin xalay hadalkii madaxweyne Saciid Deni wuxuu fashiliyey doorasho been ah oo madadaala inay meesha ka socotay ajenda kale oo ciidan iyo xoog iyo dadka in la terrorize gareeyo loo awood sheegtana oo dhinac socday farmaajo waa fashilmay qorshihiisii waa fashilmay wuxuu aadi doonaa qorshaha kale wuxuu isku dayi doonaa inuu commit gareeyo ama uu ku dhaco isqarxintii ama suusaarkii ugu dambeeyey oo ah inuu dadka mar kale soo weeraro madaxda meesha taagan inuu dadka ikhtiyaalo keensado inuu sida hadda la sheegay shabaabka uu la macaamilayo shabaab soo isticmaalo waxaan u baahanahay dadka reer Muqdisho inay digtoonaadaan oo arrintaas ay vigilant ama ay ka digtoonaadaan
محاولات قدام بيس أما إسكوديج قدام بيا أو إسكو قرحيد وأنا فرماجو إن لو لو دكتور هذا أو جوك تبع هذا أنا اللي وش وقين مركيبة ضدك كي عكرو أنا نقولنا أرنت هسنا واكد دقينا وعن مركلة كعلنينا سقال يتوان كيف برايو وحي دعي ووحتاجن وحق يحق مال لو جدور كاي سنجرين وحن كحنا هاي قرضة باشا عالم كشجعنا إس أهربت إني إسكت لقى ترتو وحي سقال يتوان كدعي أي ربط إني مودو صورة قلمة وكرايم وين واي أو دل كان قلي كرتي دجال سكية لكن تنازل كدت كان يكون تاجن تهاي وأن كل جبنا مركا أرنتاس وموقف أن كل جنا ومال لو جدور كاي جرين وأمهسيه مدعينياش جدي أرنتاس كشفي وحن كعصنينا كوا فرماجة للجو وحن ربع إنا مشان وجبه دونالد ترامب مركا وحكم كمريكان كقلدي أو خربي waxaa jira dad ilaada inaybaris dad asaga u suura gelinay saas inuu wuxuu xukumo farmaajo inuu saas u dhaqmo dad u suura gelin laha jiro farmaajo inuu saas u dhaqmo dad u suura gelin laha jiro waxa kow ka ah ciidanka italiyaashooda gudoomiyaha ka hadlay waa ku celinaya waan ognahay saraakiisha diiday amarka guracan ee dadka in lagu weeraro lagu soo holgeliyo waan naqaana muuqaalka noo qoran waxaanu is gareysan yihiin kuwa yiri warqadii amarka isi waa hayna ayagani oo la sii waayay kuwa ka gadooday oo diidana waa hayna kuwa fuliyeena waa hayna waxaan ugu baaqayna dhalinyarada ciidamada ku dhex jirtay la adeegsanaayo oo waxa xabada oo gurida walaalkiis oo yahay ama ragii shalem dalka madaxdiisa ahay ama noqodoona oo yahay inuu arintaas ka digtoonaado ragga kale ee siyaasiyiinta waa is yaqaanaan ee farmaajo u suura gelinay inuu saan u dhaqmane fariina u direyna waxa la isku haysto waa dal masiirkiis waxa la isku haysto waa deegan masiirkiis inaad damiir yeelatiin oo maanta aad wax ka badbaadisiin ayaan ku baaqayna waa maasintii Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxa kamid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkan account ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka